تليها عيداً كحوق دل كصومالية جنرال أدواء يوسف راقي oo maalmahanba booqasho rasmi ah ku jooga dalka kenya ayaa waxau booqday dugsiga ciidanka dhulka ee dalka kenya booqashadiisa waxay kusoo aadeysaa xili kenya ay qorsheenayso inay soomaaliya usoo dirto ciidamo cusub oo ka taageeraya ciidamada soomaaliya wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka al-shabaab kenya ayaa qorsheenaysa inay wax ka badasho qorshaheeda la dagaalanka al-shabaab waxayna doonaysaa inay al-shabaab kula dagaalamaan gudaha soomaaliya iyaga oo ka garab dagaalamaya ciidamada xooga dalka soomaaliyeed kenya ayaa bishii febraayo muqdisho ku saxiixday heshiis ku saabsan in si wada jira loo qorsheeyo oo loo wada abaabulo ololo xoogan oo lagu burburinayo al-shabaab kenyo waxay hadda dhibano u tahay weerarada al-shabaab ay ka geysanayaan gobolka waqooyi bari iyo gobolka xeebta ah halkaa oo al-shabaab si firfircoon iga howlgalaan iyagoo geysta weeraro jidgal ah